وزيرك أمنيقة دولادة فدرالك صوماليا عبد الله الشيخ إسماعيل فرتاق وأيو هليان تليو كوحيقينك كوباد عيدانك بوليسك صوماليات سرييق قوت عثمان عبد الله محمد كنيف وزيرك أمنيقة قل مدوق محمد عبدي آدن قبوبي يو تليها قيبتا قود بوليسك قل مدوق خليف عبد الله مالين أيا سيودة جيرا حرق وجري لسمها سلقة عصوب بوليسك لوسم الرئيب أو لغرد ساي مشروع عجيب بي بي قيبتي سكوباد وزيرك أمنيقة دولاد قبلادك قل مدوق محمد عبدي آدن قبوبي ayaa ugu horeen sharaxay heerarka uu soo maray mashruuca lagu dhisay saldhigga booliska dhusmareeb ku soo dhawaada saldhigga dhusmareeb ee hadda laga dhisay mashruuci JBB phase 1 oo hadda taqriiban 6 bilood ka hor uu dhameystirmay kaliya la sugahay furitaankiisa madaxdu inay kala nagala soo qayb gasho een xaruntan waa xaruntii hore ee saldhig een magaalada dhusmareeb qaybta asalkaas hore ku yaalay waa ay burburtay waxaa noo suurta gashay inaan balaarino isla markaasna aan dhismaha cusub aan ka sameeyno halkaan falillaahi alhamdu waa noo dhameystirmay ee saldhigan quruxdu badan maantana inaan ku soo dhaweyno wasiirka amniga iyo taliyaha ku xigeenka booliska Soomaaliya aad bay sharaf noogu tahay liye ku xigeenka koobaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Kaniif ayaa wasiirka amniga gudaha dawladda federaalka Soomaaliya uga warbixiyay dhismaha saldhigga waxa uu naxusay in ciidankan ay ku soo shaqeeyeen duruf adag mudane wasiir wax yar ka hor ayaan tii meeshan la imaanayay waxa duruf kala duwan buu soo maray ciidankan ku shaqeynaya saldhigga booliska ee caasimadda maamul goboleedka Dhusmareeb geedaha soo siisa lagu shaqayn jiray duruftaas bay aad ugu soo adkaysteen maanta waxaa muuqda waji cusub oo lagu farxi karo oo ciidanka booliisku ay u tahay hooy ay ku farxaan inay maanta helaan meel hooy ah oo qurxoon oo ay ku shaqeeyaan dhinaca kale shacabka ayay waxay u tahay farxad inay helaan hooy qurxoon oo lagu shaqeeyo ayadana marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadkii naga gacan siiyay dhismihiisa iyo mas'uuliyiinta u didaashay inay halkan yimaadaan iyo saraakiisha u soo dhabar adeega inay geedka hoostiisa ku shaqeeyaan wasiirka amniga dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa bogaadiyay horumarka ka socda dhusmareeb qaybna uu ka yahay dhismaha saldhigga cusub ee booliska wuxuuna xusay in mashruucyada soo socda lagu dhisi doono saldhigyo kale oo dawlad goboleedka galmudug ka tirsan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mudane wasiir iyo taliye waxa sharaf iyo wanaag noo ah inaan la kulanno muxuu ahaa xarigjarkan quruxda badan iyo saldhiggan dib loo dayactiray ee aad gacanta ku hayseen adinka iyo dowladdiina galmudug iyo maxaa la yiraahdaa dadkii ka qayb qaatay oo muxuu ahaan u mahadcelinayno mashruuca JBB 1 oo looga faa'iidaystay in saldhiggan iyo saldhigga gaalkacyada inoo dhisaan galgaduud ahaan muxuu ahaa galmudug ahaan muxuu ahaa ay labada saldhig dhiseen hobiye iyo cadaado intaas oo saldhig ee nooga faa'iideysanay maxaa la yiraahdaa mashruuca qaybtiisa koowaad qaybta labaad ee haatan aan shalay daahfurnayna aan rajaynayna inay maxaa la yiraahdaa saldhigyo badan oo galmudug ah iyo guud ahaan Soomaaliya ay dhisi doonaan aan kaga faa'iideysan doono muxuu ahaa sida saldhigyada muxuu ahaa haatan aan la dhisin oo cabashadu ay soo gaarayaan oo uu ka mid yahay saldhig xalaliga waramahayo cabudo ku yaal oo asaguna aad iyo aad u daactiran aan filayn in asaguna muxuu ahaa ka mid noqon doono kullu kuwa la dhisi doono iyo saldhigyo badan oo muxuu ahaa gobolkan galmudug ku yaal iyo Soomaaliya guud ahaanba aad iyo aad muxuu ahaa nagu faa'iideysan doono aad baan uga mahadcelinayaa mashruucaas JBB 1 JBB 2 oo inshaalla jidaha furnayna aad baan uga faa'iideysan doonaa waxaan rabaa inaan si guud ahaaneed uga hambalyeeyo taliska booliska Soomaaliyeed oo aan la qarin karin shaqada ay ka qabteen maxaa la yiraahdaa booliska Soomaaliyeed guud ahaan ama xaa ahaato xarunta weyn ee magaalada Muqdisho ama ahaato dowlad goboleedyada dhammaantood aad iyo aad baan inka mahadcelinayaa adiga iyo taliyahaaga shaqadaad qabateen saas si la-eg dowlad goboleedyada wasiirada amniga ayaguna aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan ballan qaadahayaa haddii ilaahay yiraahdo intaan shaqadan joogo waqtiga la joogayaa iska yare inaan isku xiro dhammaan hay-adaha amniga si ay u wada shaqeeyaan hadday noqon lahayd booliis iyo hadday noqon lahayd nabadsugud iyo hadday noqon lahayd maxaa la yiraahdaa dhammaan hay-adaha muxuu ahaa amniga ka wada shaqeeya oo dhan inay wada shaqeeyaan oo wejiga labaad ee waxa loo gudbi doonaa la dagaalanka khawaarijta markii muxuu ahaa laga bixiyo muxuu ahaa khawaarijta meelaha ay joogaan ee militariga Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa macawisleyda ama muxuu ahaa dadweynaha islaqaama ay ka bixiyaan
dadka la rabo inay shaqada qabsadaan waa booliska Soomaalidu way dadka raba inay xasiliyaan waa booliska Soomaalidu way dadka la rabo inay sharciyada soo rogaan waa booliska Soomaalidu way dhamaan booliska Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku mahadcelinaya in ku hambalyeynaya iftaax Yuusuf Beereed warbaahinta Shabeelle tusan rap internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah